mas'uuliyiinta sarsare ee ururka Jamhuuriga ee dalka Soomaaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanka degmada Boorama wafdiga ballaaran ee ka kooban ururkaasi Jamhuuriga ayaa waxa horkacayay gudoomiyaha ururkaasi Ismaan Xasan Mire oo uu weheliyo gudoomiyaha ku xigeenka ururkaasi Farxaan Siciid Khaliif waxaana dhammaantood ay ka qayb galeen furitaanka xafiis cusub oo uu ku yeelanayo ururka Jamhuurigu magaalada Boorama waxaana soo dhaweeyay dhalinyaro aad u tiro badan oo gabdho iyo wiilal isugu jirtay waxgarad cuqaal iyo dadweyne kale waxaana munaasabadii furitaanka xafiiskaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Jamhuuriga Ismaan Xasan Mire waxaan jeclahay magaalada Boorama ka mid baan nahay sidii loo sheegay ururkani wuxuu midayn doonaa midnimada wadajirka nabadda bulshooyinka ku nool gobolka Gebile iyo gobolka Awdal waa dad walaala ah oo midowsan oo isdhalay nimba nimka kale ayuu wax isku yahay waxaan rajaynayaa inaynu sidaas ku xisaabtanno ururahaan annagu maanta waxaanu u nimi qorshaha ah inaynu furro xafiiskii ururka Jamhuuriga ee gobolka magaalada madaxdiisa sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ururka Jamhuuriga Farxaan Siciid Khaliif urur siyaasadeedkan Jamhuurigu wuxuu u taagan yahay nabad iyo caawin hadal boordimaa la dhameeyey oo ambaasadorku wuxuu yidhi ooda abka dhow nimanka dad mutuuliyi mitoo nabad iyo waxbala doonaan soo lalaat nimanka meerad ka dhigtay ee dhiiga dadka miyara ayuu meerad ka dhigtay labadaas meel miyada tegayaan caqliga yaro shaqeeyo oo caqliga la miisaamo ururkan Jamhuuriguna waa markii ugu horreeyay ee uu soo gaaro magaalada Boorama isla markaasina uu xafiiska furto waa caafi TV-ga qaranka Somaliland Boorama